dialysis baa loo bilaabay. Dialysis baa loo sameeyaa Jabuutina 99%, Virgil 99% kale. Qof dialysis loo sameeyo waa yar tahay Jabuuti si uu ku noolaado. Isagana ma daragtay intaasaan. Anna farin u dirayaa. Waxaa isaguna waxaa la yaab leh oo kursigu bahalkan kursiga ay la yiri. Horta in dabcan waa uu iska fiican yahay dhinac. Laakiin bahalkan kursiga la yiri wax quman maaha jaallayaal. Wax quman maaha. Waxee wax quman maaha. Cabdiraxmaan Cali Kaahin oo isaguna hoggii ka soo baxayo Cabdiraxmaan Cali Kaahin oo soo baxay oo tuugtii booliiska ugu waaweyneed gacmaha ku haysta. Oo he, war marka la yidhi maad iska dheeraysid, war waa he maad iska dheeraysid, waxayba baxashani qumanaa, baxashani waxay ku titilmaameen, waxaa loo titilmaamay. Dabcan horta dadka reer Jabuuti quluubtooda xun, rabbul kacba quluubtooda ayaa xun. Kuwii shalay hoosta kaga jiray Cabdillaahi Cabdi, hoosta kaga jiray ee uu quudinayay, ee ummadda jiidayay, ee wax walba sameynayay, ee dadka leynayay, ee la talinayay, weeyi kuwa ku markhaati furay. Qofka ugu horeeya ee ku markhaati furay waa Cilmi Jaas oo gacan yariis ahaa oo la odhanayo dembiga uu Cabdillaahi Cabdi galay 99.99% ideyga iyo fikirkeyga Cilmi Jaas baa lahaa. Was aqoontan anigu lahay nigu walihdeen. Kuwii shalay sameeyey weeyi waxa ku markhaati furay dabinka sii geliyay. Hadda kuwii weeyi waxa hantidiisii haddana maad aragtahay tilmaamaya. Cabdiraxmaan Cali Kaahin. Mid baan ku leeyahay sidaa ay maanta hantidii Cabdillaahi Cabdi aw dabka ka dhacay aw booliiska ka dhacay ay kuugu tilmaamayaan ee adna gacanta ula gashay weeyi waxa bari iyaguna farta ay kuugu fiiqayaan oo halkaa aw maray had maraysid. Eriga iga qor kuwa weerarayo wax igubaad sameyn waxa weeyaan waa erey waana ah waxaan ku siinaya. Eriga iga qor. Kuwii isaga hoga geliyey weeyi kuwa adiga maanta wax kuu tiltilmaamaya. Wasiirkaad u tagtay dabcan waad u qalantaa, waxaa tahay agaasi maa tahay direkteer baa tahay. Wasiirkaad u tagtay bijiyega gaari baad weydiisatay, wuu ku diiday. Waan ka jeclaan lahaa inaad wasiirka gebigiisaba xidhid oo ninka rompiyo weeyaan oo aw 10 gaari kuu saxiixi lahaa, 10 inuu kuu saxiixi lahaa waan ka jeclaan lahaa. Ood awooddaada muujin lahayd, waaba jeclaan lahaay ood jiidi lahayd, ood meenootayn lahayd. Waad soo noqotay. Waxay kuu tilmaameen munaafiqiintii kii hore hoga geliyey ee kabaha hoos qaadayey ee iyagoo komandonyaala qaarkood ofisiye siberiyera qoriga jaadka iyo inta ka hadhay aw tuuro ka daba guranayay. Mahay wa xaqiiq runa waxaan leeyahay. Qaadka uu ka tago kuwii ka daba qaadanayay weeyi kuwa adigana maanta ku tilmaamaya. Okay, waad socotay gawaaridiisii aw lahaa ee aw isaguba dhacay aw booliiska ka dhacay ee magaca booliiska ku qornaa ee masaakiinta booliiska mishaharka laga gooye laga iibsaday ee weliba kaardigiriiska booliisku ay ku qornaayeen ee laga kireeyey ciidanka Talyaaniga iyo maad aragtaheed koorarka etrangeega ee dalka jooga laga kireeyey iyagoona kaardigiriiska ay ku wataan uu ku qoran yahay Police National uu ku qoran yahay. 3 V8 baad soo qaadatay iyo Braduyo ayaad ka soo qaadatay. Xabad adigaa qaatay. Xabad kalena waxaad siisay Kiliyadna Colonelka haye muxuu ahaa Food ayaad siisay.
daraad waxaa dhacay accident baa ka dhacay gaari boorku uu leeyahay oo paradoya ayaa accident galay gaarigii kartigriiska marka la eega gaariga balse fiican la dhegaysta gaari uu boorku leeyahay ayaa accident galay gaarigii kartigriiskiisa marka la eegana waxaa ku qoran police national waa lagu soo sheegay kuwan kuu soo sheegay waa kuwii markii hore isagaba filinka geliyey kuwan xabadxabada kuugu tilmaamaya waa kuwii isagaba filinka geliyey goona u horeeya mirgan baa ku xiga xaashin baa ku xiga cilmi jaas baa ku xiga si fiican ii dhegaysa cabdiraxmaan cali kaahinow sidaa maanta diyaaliiska loogu sameynayo ee loogu qoslayo ee loogu digarayo ayaa waa wallaahi waa billaahi lagugu digan doonaa waa hee waa lagugu digan doonaa oo durba waxaad bilowday hantidii booliiska ayaad bilowday adiguna dariiqii kii hore dadka uu dilayay unbaad kaga duwan tahay waxaad kaga duwan tahay haba yaraatee ma jirto ofiisyadii dulmana ayaad sii duluntay waxaad ku tiri kii hore ayaa bixiyey 70% de la police bu ofiisyaye siinayo waxaa siinayo ma jirto war ma kii 8-ka sarjanka qaatay ee loo xidhay ee lagu iloobay ee lagu dulmay ayaad ku sii dulmaysaa dulumka inaad ka qabatid baheeda inaad adiguna halkay lacagtu taallaa sidii diini bililis waagii wasiirka laga dhigay isagoo surveyonga wasiirka laga dhigay ito markii intoore laga sii dhigin buu usii tegay meeshuu idhanaa wasiir noqonaya halkay macoogu yaallaa halkay lacagtu taallaa anaa kuu tilmaamaya inta hadhena anaa hee inta hadhena kuu tilmaamayee ee waxaad ogsoonaataa raggaahan kuu soo tiriyey raggii hogga isaga ku riday wuxuuna ninkaasi ogeyn ee raggaasi ogeyn ma jirto si fiican dhegayso wax awna ninkaa cabdillaahi cabdi awna ogeyn oy raggaasi la ogeyn ma jirto sidii oo kale ayaa lagu gelinayaa waad gali gawaaridii waad soo urursatay gaarigii boorku lahaa ee dadku ay u yaqaaneen inuu boorku lahaa inuu yeeshay kartigriis boliis waxa aan kuu sheegayaa kuwa un maahayna 5-30 kale magaalada ku jira oo booliiska ku qoran braidooyii vewida oo dad personeel iska wataan oo dad aad markaad hortagtid aad kasoo noqonaysid baa jirta ood waxba ka qaadi karayn dad markaad sidaa u hortagtid aad kasoo noqonaysid ood waxba ka qaadi karayn baa jira taa dhagahaaga geli taahee dhagahaaga geli waxaan kuu sheegayaa ampermeri nationalka 4 baa timo baa ka dambaysa but vilaayada ampermeri nationalka ka dambaysa terrain de football yihiin la kiraysto waxaa laga dhisay lacagtii poste booliiska ee loogu talagalay loowi caddo loowi caddo finanska markii la dhisayey aqalada iyo poste booliiska laga dhisay ee duwaanka iyo booliisku ay degan yihiin mar quraa la bilaabay mar quraa la dhameeyey algemil corruptionka ugu weyn corruptorka ugu weyn algemil ayaa bonde commandyada marka laga soo qaado finoska bonde commandka marka laga soo qaado alepoke cali cadaan iyo saciid kawshuuye baa joogay bonde commandka marka laga soo qaado dabcan way ogaayeen ma ogeyn moodhana way ogaayeen iyaguna marka laga soo qaado algemil alaabta toosa primeriga dabadeeda u geynayay madrasad sacuudiya ayaa degan baan u malaynayaa qaladaasina waxaa laga dhisay hantidii booliiska dosiyada amba bonde commandyada yaalla finanska waxaa ku qornaa scanner in loo yacdo la dhigo scannerkii eraborada ayaa lasoo iibinayay aaway lacagtay ku jirtay hantidu halkaasay gashay bal kuwaana guryahaana tag oo qaadade guryahaana tag oo qaadana ku tilmaamaya kuwa markaad tagtid eed qaadatid ayaan ku tilmaami doonaa kuwa kalena intaasaan kaaga baxay maadaama cabdiraxmaan cali kaahinow ay kriminaaladii dadka leynayay dulmayey cabdillaahi cabdi isagoo amar buu bixinayay kuwii dadka leynayay ee dulmayey ee la talinayay weeye kuwa adigana kula taliya eed meesha aad ku haysatid sidii isaga loola dagaalamay dulumkii lagula dagaalamay tobanlaabkeed in lagugula dagaalamo weeye dhagaha faraha si fiican ogsoonow
intaas iyada waa degniin. Qolooyinka hellada u tegi doona, qolooyinka hellada u tegi doona Vansejuaga loogu magac daray ee qandaraaska lagu qaatay u tegi doona Oksunada in ay meel dheerba ararku socotaa, inay autorite competentguna arrinka ogyihiin. Waxaa la iyo wixii maad aragtay des fonds refugiés économiques de la Somalie et de l'Érythrée. Waxaan u malaynayaa iminkaba in lanii sii digay wixii nagaga yimaada inagaas kale. War khayr badan baan nii rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.